dalkii maxamiyadda ahaa ee 26-kii juun 1960-kii gobonimadiisa ka qaatay boqortooyadii midowga ee midowday ee ingiriiska iyo waqooyiga ireland lana odhan jiray maxamiyaddii somaliland kuna biiray soomaaliya 1 July 1960-kii si ay u wada xoreeyaan jamhuuriyadda soomaaliya ee kula soo noqday goonisutaagiisa go-aankii shirkii beelaha ee buruxo 27-kii abriil ilaa 15-kii may 1919-kii waxa uu halkan ku noqonayaa sida waafaqsan dastuurka dal madax bannaan oo leh xaqa iyo karaamada qarannimadiisa kuna magacaaban jamhuuriyadda somaliland 2 qodobka 1aad xubintiisa 2aad awoodda iyo karaamada qarannimada waxaa leh shacbiga wuxuuna u adeegsanayaa si waafaqsan dastuurka iyo xeerarka kale 3 qodobka 2aad xubintiisa 1aad dalka jamhuuriyadda somaliland wuxuu fidsan yahay bed ahaan dalkii la odhan jiray maxamiyaddii somaliland oo tilmaan ahaan ku yaalla dhigaha 8-11 iyo badh waqooyiga dhulbaraha iyo loolka 24-54 ilaa 94 bariga waxaanay suudimiis ka kooban yihiin bariga jasiiradaha biyaha goboleed dhulka iyo badaha hoostooda hawada sare iyo xeebleyda 4 qodobka 2aad xubintiisa 3aad dhulka qaranku waa muqadas waana lagu maxadgudbaan 5 qodobka 4-3aad muwaadin kasta waxaa waajib ku ah adkaynta midnimada ilaalinta jiritaanka qarannimada iyo difaaca dalka markaanu tixgelinay una aragnay inaanu ku taageersan nahay war saxaafadeedkii madaxweynaha waxaanu golaha iyo shacabka reer somaliland ba usoo jeedinaynaa in la galo difaac qaran oo laga difaaco maamul goboleedka majeerteeniya oo dhowaan sheegtay gobol gobollada somaliland ka mid ah taas oo aanu kaga wakiilnahay shacabkayaga allah mahadle booshika 2aad ee isaguna isla mawduuca ka hadlaya waxa uu isaguna soo baxay oo mudanaasha soo qoray 16-kii bisha arrimaha gobollada bari weeye mawduuciisu waxaynu ka warqabnaa in aanu nidaamka somaliland maanta gaadhsiisnayn gobollada sool sanaag bari iyo degmada buuhoole waxaynu kaloo ka warqabnaa in sanadkii 2002 ay dowladdu qabanqaabisay wafdi culus oo ka kooban guurti xildhibaano salaadiin iyo wax garad kaleba oo ay u dirtay ilaa sacaarood waxaynu ka warqabnaa in aanu nidaamka somaliland maanta gaadhsiisnayn gobollada sool sanaag bari iyo degmada buuhoole waxaynu kaloo ka warqabnaa in sanadkii 2002 ay dowladdu qabanqaabisay wafdi xildhibaano salaadiin iyo wax garad kaleba oo ay u dirtay laascaanood waxaynu ka dheregsannahay waxtarka wax ku oolka ahaa ee ay wafdigan culusi ka soo qabteen laascaanood waxaa xigay socdaalkii madaxweynaha ee aan qorshaha fiican ku dhisnayn ee kadisada ahaa iyo weerarkii la weeraray waxaa maantana noo muuqata in la wado waxaa maantana ay noo muuqda in la wado weerar indhala iyo dagaal aan la garanayn natiijadiisa waxay ku dambayn doonto haddaba annagoo tixraacayna qodobka 10aad faqradda 4aad ee dastuurka qaranka ee sheegaya jamhuuriyadda somaliland waxay aaminsan tahay in khilaafaadka siyaasiga ah ee abuurma lagu xalilo dariiq nabadeed iyo wadahadal waxaanu soo jeedinaynaa in si looga baaqsado khasaare dambe iyo cawaaqib xumo tirtiri karta magaca somaliland-ba waa in arrinta gobollada bari taladeeda lagu galaa talo qaran oo aad weliba loo lafaguraa allah mahadle marka anigu waxaan soo
mudane shirgudoon mudanayaasha kale martida sharafta leh waa salaamatiin
annaku ariga soo jeedintan aanu soo dhignay waxa weeye sidaa halkaa ka akhrideen waa baaq taageero. Baaqaasina wuxuu ku saabsan yahay majeerteen maamul goboleedka majeerteeniya oo gobollo dalkeenna ka mida sheegtay soona galay majeerteeniya in laga difaaco, in laga difaaco ayaanu annaku